gaagay maxaa ku dhacay isagu waa wax matare magaalaystay iska daa ku say qadadiisa barta u dhig haye maamay naadarkii qadadiisu waa taa kan oo kale in laga fikiro maaha wareenagu ma inaan dhalin hooyo maxamed deeq waa wiilkeeni aniga kolka sawirada layga qaaday waa layga dambeeyay ana kolkan dadka sawirada ka qaadayo qalbiga u dhigay barasho wanaagsan magacaygu waa maxamed oo ka ma idinkii ba kadiis wana min ilaahay roo soo socda mahad sanad wiilkaygi la faw dhagax ka san dhalay oo walaalkay yariisu namadi lowday wax ma tarahaygi soo gal adiguna waxi gasho aba wax ku taree dibka naga dhaafaya horana wadiya my family fariista xil khair qabtaan ku dhalay wiilkaygi wiilkiina kuma ina khasaare wallahi kuma ina khasaare wiilkiina walaalkayga yar shaydaanka iska nar gabadhaydi hey mama hooyo imika wad weynaatay sidaad wax wadaa maxaad ka wadaa gabadhaydi haddii wad weynaatay reer madiyelati hooyo saa wax u wadaa walaa wax barashadii ma dhamaanayne gabadhaydi waxaa ka bax ducaa ma habar mid bad gali doonta dib badana waa waray walaalkay meeshan hadda maadiga iska lay waa la tabcaa ee tabco aabahay aniga maxadiga doonaysaa jawigiiga iska qaadana waan idin salaam dhamaantiin inan tan adeerka u ahaa soo saaro horo u soo saaro eedo ku say inda budin nabad galiya hooyo gabadhaydi horta kale raashinka iyo hooyo anigii ba raashin socdaa gabadhaydi la socda hadii kale waan ku nacaa haynicin maamu salaama maanta imisa sawir baad soo xareysay konton sawir mudane ma konton kaliya 80 sawir baa loo baahnaa labaatan sawir baa hadhay imika gaadhsiineyna gacan culays yahay wiil dhibana ka gaadhsiineeye walaal meeshan soo sawir lagu ma galo qofka loo shaqeynaya may soo istaag dhameesha kan muxuu la kulul yahay anagaba waan ka yaabannay hab orod sawirada gaad ku dhacay isagu waa wax matare magaalaystay iska daa ku say qadadiisa barta u dhig haye maamay naadarkii qadadiisu waa taa kan oo kale in laga fikiro maaha wareenagu ma inaan dhalin hooyo maxamed deeq waa wiilkeeni aniga kolka sawirada layga qaaday waa layga dambeeyay ana kolkan dadka sawirada ka qaadayo qalbiga u dhigay barasho wanaagsan magacaygu waa maxamed oo ka talo gabadhaydi maxaa ku dhacay maamo gabadhaydi maxaa ku dhacay la maantan ka warwariyay oo yaaniga haya cabsanaan oo fiicanahay markasta ay gabadhaydi dhaqso diyaar garow maamo xagee family aan asxaabna soo booqneyna oo yaadna ina saaxiibad lahayd ka dhac gabadhaydi ordoon ku sugayay sheegi jeen haddu yimid wax ma taro aan xilligaas aad socota aba hadan i love you ku dhaha ka waran warmaaniga wiilkayga waxba jira maanta la faraxsan tahay inaad arkayo maanta faraxsan qadadeeda caashaqa waalidi salaanay